السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومدرر سومالنا وايد السلام يمرك استوى شوك تنبا ما انت وحن دوني انا وحي يركي الى هذا ارينت بوبا ورئيسي لقا قاضي بوبا او يدو سومالي يا سومالنا ما كرا قو ايان ولا ما كرا مار ميكرا ارت بوبا وحي سوا ورلقا ورلقا وحي سومالي بوبا انا سياسة سومالنا ودين maxaan ku dhahday ku jiray ololayn uu ololaynayo siyaasadda Soomaaliya hargeysa uga dhex ololaynayay in dadka inta badan waa u caday marka wax badan oo cusub soo kordhay ma jiraan dadka la carcararaya ele maxaan ku dhahday buubaaba ayay waxa yiri buubaa Soomaaliland iyo Soomaaliya isku ma soo celin karo isaga iska dayo ka hada madaxweynaha ka aban ku celin karin Soomaaliland Soomaaliya Soomaaliland shacabkeeda ayaa go'aansaday inay gooni isu taagto taasana ku soconaysa buubaana wixii macni 30 sanadood buu Soomaaliland ka soo horjeeday inaanu macni wixii qof aanu siyaasadiisi bedelina waa la oga inuu sun hargeysa ku dhex qaybinayo waa la oga laakiin dibta jirta waxay tahay reeraha loo isu dhawraya reera la isu dhowraya buuba dajal kama sokeeyeen awayo waxa uu maanta ku hadlay waa wuxuu aaminsanaa waa wuxuu xisbiyada ka dhex waday waa ta keentay inay sheekadii qabiiladu ay macni kor u kacday Soomaaliland in dawladda Soomaaliya 4 sanadood ay joogtay waxay dagaal kula jirtay Soomaaliland dagaalkaasoo ahay reeraha la isku diro in la kala furfuro buuba iyo kuwa la midkiina waxay ahaayeen waddadii la soo maray waddadii shacabka reer Soomaaliland kala fogaaynaysay in dadka caruurta yaryar maanta maxaan ku dhaynaa jiidadii buuba iyo inta la midka ah ee waddanka lagu soo daayay jiidadii waa taa maanta waa taa inamada yaryar maanta ay maxaan ku idhaahdayay calankii Soomaaliya hargeysa la dhex wareegaya si ay shacabka Soomaaliland isugu dhacaan si ay dhibaato u dhacdo marka Soomaaliin buuba warkiisu wax alaala iyo wax macna uu leeyahay ma jirto wuxuu cid ka bedeli karaana ma jirto wuxuu qirtay oo keliya inuu ahaa siyaasi uu u joogay Soomaaliya inuu hargeysa u joogay oo aanu ahayn siyaasi reer Soomaaliland u shaqeynayay ayuunku isku qiray asag mooyaane annaka waa nooc cadayd wuxuu ahaa asaga iyo xusbiga uu macnihii ku jiray dad ka midiba waxay ahaayeen waddadii loo soo marayay isku jabinta reer Soomaaliland waxaan u filayaa macni waxba cid isku jabi mayso laakiin waa tay ayagu jijaabinayaan oo tay ayagu wadaan waxa hubaa inay asaga iyo dad kale oo badanba ku foogan yihiin siday ummadda reer Soomaaliland isugu jabin lahaayeen waxa se la yaab leh waalidiinta reer Soomaaliland maxaan ku leeyahay caruurtoodii $100 iyo $100 iyo Turki la geeyo iyo wax noocaas inta lagu sasabo la doonayo in jaranjaro laga dhigto oo hadhowta caruur dad kale laga hor keeno oo uu dagaal ka dhaco bal hadii uu dagaal veteran dhaco oo wax la dilo ama kuwa maanta ay tuurtuurayo wax la dilo maxaa bedelmaya waxaa loo baahan yahay inaad waxa gundahaaga jooga maanta uun aanad ka fikirine waxa soo socda aad ka fikirto ma u malaynaysa in Soomaaliland lagu kala guurayo maya dadkani inankaagu haddu maanta dhinto dadkani way iska heshiinayaan aday ku taa aday haddu ninka 20 ka sare soo korinaysay haddaad maanta adeer hebel ha ku awr kacsado ee qaado 1,000 kan oo dabeetara ka horkaalay reer hebel lucilo reer hebel aynu istile reer hebel ilmahaagu ku dhinto waxaan hubaa in hadha wax kasta oo reer Soomaaliland ka dhex dhaca laga heshiin doono adigana inankaagu uu ku dambayn doono uun intii dhamaatay Allah uu naxariisto xaqi waa kana xaqaado oo laba cali isweyn diin dooni Soomaaliland rag badan baa soo dhintay laakiin kuwii dhintay waxay u dhinteen dalbay xoreeyeen
dad bay xoreeyeen balka maanta la ololeynayo ee la doonayo in dagaal lagu rido maxaad u dhimanaysaa reer Soomaaliland abid ma kala tagayaan Soomaaliland abid Soomaaliya kama mid noqon doonto sababtu tahay majority-ga ummadda reer Soomaaliland waxa ay rabaan Soomaaliland inay halkeeda taagnaato inay dalkooda dhistaan dowladooda dhistaan waddankoodu sidaa uu u go'ay uu go'naa marka ama Buuba ha hadlo ama shaqsi kale ha hadlo horta Soomaaliland waxba lagama beddelayo waxa beddel doonaan ma jiro majority-ga ummadda reer Soomaaliland waxa ka go'an waa dad tiro yar waa dad shaqsiyaada waa dad qoysas waa dad aan ogeyn dadka dhiba doonaya inay Soomaaliland dagaal ka dhaco laakiin kama dhacayo dagaal Soomaaliland kama dhacayo maxaan ku yiraahdaayay meel lagu kala tagaya ma jirto marka ubadkiina ubadada ha iska horkeenina ubadada ay harku dirina waxaan waxba ka jirin wax bari ka maalin laga heshiin doono ha ku dilina dadkiina iyo caruurtiina muqdisho dhalinyarada reer Soomaaliland ee muqdisho looga durbaantumayo miyaa ku quus qaadan weydeen kuwa maanta la jooga adeeradiina muqdisho jooga bahdilaada haysata yasidda haysata si aan waxba loo weydiinin maxaan ku yiraahday ugu wax qaadan weyday maxaad ugu wax qaadan weyday inaa xaashay maxaad ugu qaadan weyday mahdi maxaad wax ugu qaadan weyday rag galay shirka kama soo qayb gali kartaa shirkayga kama soo qayb gali kartaa rag galay yahay maxaad wax ugu qaadan weyday miyaanad arkayn bahdilaada haysata miyaad arkay sida u calaacalayaan haddii aad tagto reer kastoo taga iyo reer kastoo maqnaada midna muraad koonfur lag kama laha koonfur iyo dowladda Soomaaliya waxay rabaan oo keliya waxa weeye inay caalamka tusaan in Soomaaliya wada joogto dad sawira ah oo reer Soomaaliland oo lays hor dhigdhigo waxaan ogay marka imika doorashadii oo xadar hayeen hargeysa yimaadeen dhalinyaray urursadeen dhalinyaradii waxay ku leeyihiin shaqo aan la siiyin laakiin shaqadoodu waxay ku xidhan tahay inta kamaradaha laga duubanayo inta macni dadka la soo hor dhigayo inta caalamka la tusayo hoolka lagu buuxsanayo ee loo dhigo ka hoolku waa baxan reer Soomaaliland baa jooga barika maalin waxa ka dambeynaysa in hooyo ii soo dirnul marka qof waliba wuxuu sharaf iyo karaamo ku leeyahay dalkiisa qof kasta wuxuu sharaf iyo karaamo ku leeyahay dadkiisa dhexdiisa meel Soomaaliland ahayn oo idin qaadi karta ma jirto Soomaaliland abid kama noqon doonto haddii kun sano ictiraaf ku qaadanayo Soomaaliland kama mid noqon doonto Soomaaliya reer Soomaaliland iyo dowladda Soomaaliland waxa kaliya tee laga rabaa waxa weeye kow inay xaq la ilaaliyo in ummaddu ay macnihi dad xaq u siman yihiin marka la yiraahdo waxba la musuqmaasuqay waxba la kari waxa la dawladdii musabbixa xafiisyada kama wada shaqeeyo laakiin waxa loo baahan yahay farsamo in cadaalad darro ka dhacdo iyo musuqmaasuq ka dhacay reer hebel ka dhacdo midna kama jiro shaki kama jiro laakiin adiga iyo aniga ayaa laylaga rabaa sidii looga bixira sidii looga gudbila farsamo waa inaan keeno waa inaan dawladdeena ku taageerno talada iyo maxaan ku iraahday sidii loo xakamayn lahaa musuq maasaq ama qabyaalad ha noqdo ku qabyaaladeed ha noqdo ama ku dhaqaale ha noqde in ay dawladdu musuq maasaqa iyo maxaan ku iraahday cadaalad darrada ay wax ka qabato laakiin hebel baa soo eego waa la riixayo inankayga la shiidayo dabeetana bugiya ba ma halkan aan nuguna in gubaya taayro walaal wax shaqeynaya maaha wax shaqeynaya maaha ee nabadgelyada Soomaaliland maaha mid ku timciyaar ciyaar dowladnimada Soomaaliland maaha mid ku timciyaar ciyaar maaha mid ciyaar ciyaar loo dumin doono oo qof xanaaqay ama kursi u xanaaqsan ama xil u helo u xanaaqsan Soomaaliland ma duminayo dadka xilalka doonaya ee doonayana caruurta iyo dumarka xaabada ka dhigtaan walaalayaal xilka waxaad ku heli kartaan inaad siyaasad la timaadaan
inaad siyaasadiinnu ay ka bilaabanto isu keenida ummadda, walaalaynta ummadda. Ee maxaan ku raahday la xijeelada wadanka inaad muujiso inaad muwaadintaa reer Soomaaliland laakiin Buuba iyo nooc la mid ah Soomaaliya Soomaaliya waxa kama helayaan sumuniga kama helayaan sababtu tahay ana baro ogolay ana raaskiisa ana rabin inuu ka qabto maxaan ku raahday Soomaaliland inuu xil ka qabto sababtu tahay dunidan qof waliba hammi buu leeyahay hammigaygu waa Soomaaliland oo dhisan Soomaaliland oo dawladda Soomaaliland cadaalad ka jirto laakiin ma aha qof duminaya oo meel kale u socda in macnihii cod iyo taageero midayga heli maayo sababtoo wadadii aan rabay wuxuu ma wado marka dawladda waxaan leenahay fara adag dadka ha lagu qabto oo dumarka daba yaacaya inamadooda marka hore ha joojistaan odayada iman doona dawladda ha dhowto adeer ee hebel la soo daayo horta kow waa mid waa in la joojiyaba odayada ka daba imanaya marka dadka la xiro sharcigu waa inuu shaqeeyo sharcigaas in la shaqeeyana in adiga iyo anuguba aynu ka qayb qaadano dawladda tala siino si uu sharciga ummadda ilaahay oo dhamme sharciga uu dhexdhexaad ugu noqdo cadaaladdu ay u shaqeyso laakiin xoog iyo qasab iyo macnay waxaan jabaad iyo anoo reer hebela iyo oday orday waxaas dawlad laguma noqon doono waxaasi dawladnimo ma noqonayso marka reer Soomaaliland khayr iyo barakan idin ku ogahay Soomaaliland guulo badan bay gaadhay waana gaadhaysaa cid u dardaar weysa iyo maxba ma noqonaynayo Soomaali uma baahnin Soomaali kalena uma baahnin Ilaahay subxaana qaadirka ayaan u baahanahay innagaana isu baahan reer Soomaaliland oo laga maarmi karo iyo reer keligii wuxuu wadi karaa midna ma jiro marka waa inaynu inagu waa inaynu isku qanacsanaana inagu waa inu istixgelinaa waa inaynu iska ilaalinaa cadowga inuu ku soo qulqulaya iyo dadka la soo adeegsanayo waa inaanad u hiilin nin reerkiina ah ood og tahay inuu u raran yahay cid kale inaanad reernimo ugu hiilin haddii ay taasi dhacdo waa guuleysanayna dadkan ku waashay maxaan ku iraahdayay Soomaaliland iyo Soomaaliya ma kala maarmayaan waxa weeyaan caalamka macnihii Yurub baa israacday waxana israacay waxa weeyaan xitaa dan ay yiraahdaan Yurub baa israacday de Yurub waxay isku raacday dhaqaale xuduudihii Yurub lama qaadin wadan waliba xuduudiisi buu leeyahay wadan waliba ciidankiisi buu leeyahay hadduu raysal wasaare lahaa raysal wasaarihiisii buu leeyahay hadduu madaxweyne lahaa madaxweynihiisii buu leeyahay marka yaan laydu ku khaldin cid baa midoobaysa iyo cid baa isu imanaysa cid xuduudaheedii qaaday ma jirto xuduudda Soomaaliland lama qaadi doono laakiin Afrika iyo wadamada inagu xeeran waa la shaqeysan karnaa inagu wadankeenu gooni inuu yahay reer Soomaaliyana waxaan leeyahay walaalayaal intiina iimaansada dalkiina iimaansada dalkiina maxaan ku dhahay hagaajista shantiina madaxweyne midaya shantiina dawladood midaya waxba ku mashquulina Soomaaliland burburka macnihii waxaan aad macni isleedihiin isku dira reero dadkani haddaad isku dirta waxa laga yaabaa inay 10 lagu kala dhintaan laakiin 10 inay khasaare ku dhintaan hooyooyinka dhalay dadka ehelka u ah ayaa laga rabaa inay ka feejignaadaan inaanay ubadkoodu ku dhimanin bila macne iyo wax laga heshiin doono wax kasta oo reer Soomaaliland ka dhexdhaca waa laga heshiinaya waxaad ku dambaynaysaa ma magbaad rabtaa mise inagu dilo marka qofka bilaadanka wuxuu waxa muhiima inuu macnihii geedka xaggiisa shisha wax ka arko inaad xagga soo kaan wax ka aragta maaha marka reer Soomaaliland guul iyo kubad imaan diin rajaynaya khayr iyo barako inuu isku ogna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh dadkayga Soomaalilahaane dabciga waa wada walaala hadalkay muujiyeenba durud faallayna saayo bayixii wuu soo baxee dabaysana waan arkaa wanaag soo daayro
Yeah.